joogay dalka Burundi ayaa hadda ku sugan dalka Djibouti, halkaas oo lagu wado inuu kaga sii baqayo dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, waxaana uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay oo yeeshaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay 8 Febraayo sanadkii 2017. Lama oga waxyaabaha ay sida rasmiga kaga wada hadli doonaan labada mas-uul, balse sida la filayo waxay isla soo hadal qaadi doonaan in dib loo soo nooleeyo wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac, kuwaas oo ayihii dambe hakad galay. Haddaba kulankan maxaa laga filan karaa in uu ka soo baxo? Waxaan wax ka weydiinay ambaasador Cabdiraxmaan Diinaari. Muddo waxaa la sugayay in kulan uu dhexmaro Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa marka hore wadiyay Turkiya. Waxayse u muuqataa in markan ay lasoo wareegtay uu lasoo wareegay Prime Ministerka dalka Ethiopia, oo maanta u muuqda inuu qatar cusub ka wado mandaqada Geeska Afrika. Haddii aad siyaasiyan fiirisana, maaha in Ethiopia kaliya ay wado. Waxaa loo arkay in Ethiopia ay noqon karto mid isusoo dhaweyn karta oo labada dhinacba kuleh tiqo ama kalsooni. Waxaana taas anigu aan arkaa inay ka dambeeyaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo in muddaba ka shaqeynayay isaga u kala dabqaaday Eritrea iyo Ethiopia, khilaafkoodina xalliyey. Weliba safiirka hadda inta noo jooga oo dowladda Maraykanka ka fadhiyo, ambassador Yamamoto, ahaa ninkii safarro oo markaasi qarsoodiga ku tegay labada dhinac, markii ugu dambeysana waxay is arkay labada madaxweyne Isaias Afwerki ee Ethiopia, waxayna dhammaysteen khilaafkii. Waxaa moodaa Geeska Afrika in yaridiino cusub ay ka muuqato, waxaana keenaya waxa weye dhulka Soomaalida oo runtii ah dhul aad u kheyraad badan oo Ilaahay ku manaystay nimcada Ilaahayna uu ugu roonaado. Waxaad ogtahay in shidaalka laga qoodo Soomaali galbeed ay tahay dhulka Soomaalida. Hadda gaaska sida xoogga leh maruu u bilaaban doono dhulka kale ee Soomaalida oo dhanna uuna waxaa ka buuxa shidaal. Waayahay ambassador, waxaan ku weydiinayaa dowladda Turkiga dhowr jeer hore sidaani oo kale madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa Soomaaliland waxa ay ku kulansiisay dalka Turkiga, xalna lagama gaarin kan kii hore muxuu kaga duwan yahay? Suuragal ma tahay in xal laga gaaro arrintay tabanayaan Soomaaliland? Waxaa maaragtay arrin kasta oo jirta waxay la sugtaa waqtiga, abada waxaa bislaya waqtiga. Soomaaliland runtii hadda dhexdeeda lafteedu waxaa aada uga taagan khilaaf aad u xoogan oo qaab ahaan ku salaysan qaab qabiili ah. Waxaa muuqata oo kale in dowladda federaalka ay markan xoogaysanayso, adduunkana wuxuu qiimeeyaa shalaytan waxa kala diray adduunka ahayd waxa la yidhaahdo 5 blocks ama building blocks, wixii la dhihi jiray waxaa keenay Maraykanka, isaga ku kala qeybiyey shirkii Kenyan oo loogu talagalay, saasa loo kala qeybiyey. Laakiin hadda waxaa muuqato in aanay kala qeybsanaantaasi adduunka laftiisa dhan ugu jirin. Haddii aan Ethiopia soo qaadno, ma aha in Ethiopia jacayl gaara u qabto samaynta ama dhammaynta khilaafka labadan qaybood ee Soomaalida ka dhexeeya. Laakiin waxay u aragtaa in dalkeeda ay ku jirto in ay dowlad mid ah oo Soomaaliya ay markaasi la macaamisho. Sababta waxay tahay haddii Soomaaliland la aqoonsado oo ay Djibouti jirto oo dowladdan federaalka ee Soomaaliyana horey aqoonsi u haysato, waxay u muuqanaysaa in iga lafteedu ay cod badan oo xoogna ay ku yeelan karto. Laakiin adduunka shalayta kala qeybiyey maantana waxaan arkaa in Ethiopia aanay ahayn waxa arrintaasi ka dambeeya, hase yeeshee Ethiopia ay noqotay aaladda loo isticmaalayo la sameynayo. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay marka waxa weeye Turkiya xiriir ila leedahay labada dhinac, laakiin xiriirka ila leedahay xoog wuxuu lahaa dhinaca oo federaalka ee dhinaca Soomaaliland wax badan ay ka tirsanaysay Turkiga. Marka hadda xitaa safiirkii hore oo erday gaara laga soo dhigay oo arrintan wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya in dib u bilaabo wax badana ku adkaaday. Marka Ethiopia mandiqadii ku taalla, gobolkii ku taalla, waxay ku leedahay midda kale culays fara badan Soomaaliland lafteeda. Waxay dhinaca kale ay xiriir fiican oo maaragtay saaxiibtinimo oo muddooyinkan heer sare marayay ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ma laga yaabaa ambassador in Ethiopia in jawi waxa muuqanaya in Soomaalidu ay markan ay tahay si waqtiga isugu imaan lahay, inkastoo adduunku u wado, haddana Soomaalidu lafteedu ma laha dadkii hanan lahaa oo dareenkaas qaadi lahaa oo Soomaaliya maanta ka faa'iideysan lahaa, iyadoo midda ay kheyraadkeeda la soo baxdo, iyadoo midda ay maaragtay soo ceshato sharaftii, karaamadii iyo dowladnimadii ay horey u ahayd.
marka laakiin momentum ama momentum waxa la yiraahdaa yani yidila waxa muuqata yidila xoogna oo adduunka laftiisa maanta uu garwaaqsaday sababtu waxa weeye haddii aanay Soomaaliya la dejin Kenya ma degayso Ethiopia ma degayso dadka Soomaalida labada dhinac way ku nool yihiin Kenya way ku nool yihiin dhinacan kalena waxay ku nool yihiin Ethiopia marka waxay ku qasban tahay oo adduunkuna uu u arkaa inaanay waayahay ambassador Cabdiraxmaan Dinaari su'aashayda ugu dambeysa Soomaaliland madaxdooda waxa ay ku doodayaan inay yihiin jamhuuriyad ka madax banaan dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxa dalkana waxa ay leeyihiin waa maamul goboleed oo dalkii dib baa lagu soo celin doonaa oo shanti Soomaalida ayay qayb ka noqon doonaan marka eegto aragtida Soomaaliland oo ah inay noqdaan jamhuuriyad iyo madaxweynaha ama madaxda Soomaalida oo dhankoodana aaminsan in Soomaaliland ay yihiin maamul goboleed markaad fiiriso labadaas mowqif ay kala taagan yihiin soo ma moodid inaysan suuragal ahayn in xilligan la xaliyo tabashooyinka Soomaaliland waxaan rabaa inaan weli wax yar meesha ka soo xal waxaan suurtagal ahayn ma jirto Soomaaliya shalayto iyadoo laba qabi isu timid way midowday midnimadina walo ahtiya loo qaaday codaa loo qaaday waxay u baahan tahay Soomaaliland inay hesho codka dadka Soomaalida oo dhan iska daaya waxaan hadda kuu sheegaya qayb ka mid a Soomaaliya Soomaaliland oo ay maaragtay mandiqadan ama gobolkan maxaan ku yirahdaa eriyada maxaan ku yiraha Togdheer iyo gobolada kale ee ku maaragtay xeeran oo dhan waxay adda aaminsanyihiin in ay Soomaalidu ay ahayd shalayto waxay kaga tegayeen maanta iyaga dhexdooda inay ku heshiin wey marka maaha macnaheedu isuma iman karan adduunkaa kala hayay adduunkana markuu hadda u sheego weligeed buu loo sheegi jiray Soomaaliland in aanay macquul ahayn inay keligii istaag xitaa awood ahaanay u istaagi karin Soomaaliya uu garab ka maqan oo iyadana lafteeda in Soomaaliland ay maqnaato dan umaaha federaalka ee Soomaaliya marka labada dal ama haddaan idhaahdo labadaas qaybood way isu imaanayaan wayna ka wada hadlayaan waxay ku wada hadlayaan ma noqon doonto jamhuuriyad iyo jamhuuriyad aan kala noqon adduunku waa yaqaana maraykanka ugu weyn oo super powerka adduunka hogaamiyo ma ogolo sababtana waxay tahay dan uguma jirto laftiisa in Soomaaliya oo ah laba qaybood oo waqooyi iyo koonfur ah oo Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliya inay noqoto dan uguma jirto laakiin Soomaalida waxaa la rabaa inay dantooda gartaan dadkii garan lahaa shalayto iyago oo dadka reer waqooyiga runtii waa ku ammaana iyagoo aanan dhinac fiirin ay dadka shacabka xitaa waxay u taagnaay baarlamaanka hortiisa in ay qasab haddii ay dhihi waayaan waxaan tegaynaa koonfurta jamhuuriyaddana la midoobayna inay maaragtay bilaan ay ku talagalay dadka Soomaalida dadkaaamaasantahayknoolyihiin laakiin dadka Soomaalida maanta la rabaa inay muhiimadda ay leedahay sababto adduunka waxaa jiro waqtiyo Jarmankii oo muddo kala qaybsana laysu keenay dalal fara badan ay isu yimid yurubaa midoobayso marka in Soomaaliya maanta ay mid noqon weyso wax ku heshiin weyso xitaa waxay ku heshiin kartaa inay noqoto autonomous ama maxaan ku yidhahdaa madax bannaani oo gaara intii la siiyo.